waxaad moodaa sidaad ka muuqatay shalay iyo darhaadba ka muuqatay miidiyaha in xildhibaanadii da'da yaraa ay u kala safteen hab qabyaaladaysan qolo madaxweynaha qaybtiisa ka soo jeedo madaxweynaha taageerto muxaafadnimo ku taageerta iyagoo ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah halkaad ka dhammaystiri lahaydeen ayaa waxaa golihiinnu wuxuu ku qaatay fasax dheer uu galo iyo inaad qabyaalad ku halka safataan xukuumadda iyo mucaaradka inaad ku kala safataan waxaan ilaahay ku soo noqda xaydaabkii xisbinimo ku soo noqda xildhibaan waliba xisbi uu ka soo baxay afkaartii xisbigiisa xambaara hadduu ilaahay dhaahdo xogayaha xidhiirka galayaasha ee xisbiga mucaaradka u cid yaasiin cabdilaahi xaashi oo maanta telefishinka c b s si gaara ugu warramayey waxa uu ka hadlay qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada kuwaasi oo la kala saftay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waxaanu sheegay inay qalad tahay inuu mudano golo wakiilo uu la safto xisbi aanu ka soo bixin isagoo ugu baaqay xildhibaanadaasi inay qadariyaan xisbinimada waxa uu xogayuhu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday mudaharaadadii ka dhacay 12-kii bishani qaybo ka mida dalka anigoo ah yaasiin cabdilaahi xaashi xogayaha xidhiirka golayaasha qaranka ee xisbiga ucid waxaan maanta holoday inaan 2-3 kelmadood ka idhaahdo xaaladda guud ee maanta waddanku uu ku jiro xaaladda siyaasadeed guud ee maanta waddanku uu ku jiro ugu horreyn waxaan halkan doonaa inaan ka tacsiyadeeyo dhammaan muwaadiniintii reer Somaliland ee ku geeriyootay mudaharaadkii khamiistiisa dhacay 12-kii bisha intii ku dhaawacatayna waxaa leeyahay caafimaad sare aan ahaa idin siiyo aad baan uga xumahay in dhibaatada intaa leeg ay soo gaadhay shacbiga reer Somaliland siyaasadda la isku hayo ee gurraxan baana u sababa mas-uuliyaddeedana ciddii lahayd insha allahu bidmillahi kariim maray noqoto waa lagula xisaabtami doonaa hadduu ilaahay idhaahdo taa markaan ka imaado waxaan jeclaystay inaan ka hadlo waxaad moodaa xildhibaanadii dhallinyaradii aqoon-yahankii da'da yaraa ee xisbiyada qaranku ama muxaafid ha noqdeen ama mucaarid ha noqdeene ay doorashadii isku sidkaneyd ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka 18-kii May 2021-kii inoo soo saareen inay ku fayleen waddadii dadkii hore iyo xildhibaanadii hore ee aynu doonaynay inaynu beddelno waxaad moodaa sidaad ka muuqatay shalay iyo darhaadba ka muuqatay miidiyaha in xildhibaanadii da'da yaraa ay u kala safteen hab qabyaaladaysan qolo madaxweynaha qaybtiisa ka soo jeedo madaxweynaha taageerto muxaafadnimo ku taageerta iyagoo ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah iyagoo ka soo baxay xisbiyada mucaaridka oo ay iloobeen tii xisbinimo ay iloobeen iyo qolo mucaaridka taageertay oo iyaguna qaar intooda badan ay ku taageereen qabyaalad ay ku taageereen waxaan dhallinyarta xildhibaanada ah uga digayaa in wixii la bedelayey aanay iyagu noqon qaar sii ta'kiidiya oo qabyaaladda la kala safta waxaa muhiima inuu qofku barto xisbinimadu waxay tahay maanta waa arkaysaan kiiniya waxa ka socda doorashadu ragga maanta iyadoo soomaali la wada yahay buu nin walba xisbigiisa ka soo baxay oo xisbinimadiisii u ta'kiidinaya halkii aad ka shaqayn lahaydeen ee xeerarka laysku hayo idinkii shaqadiinnii ahayd ee aad xeerarkaa laysku hayo aad sici lahaydeen imika xeerka doorashooyinka xeer nambar 91-2020 iyo xeerka xeerka magaranaysa urradii asxaabta ee xeer nambar 14-2011 halkaa xeerarkaa wixii ka qabyaha aad dhammaystiri lahaydeen xeerarkaa wixii qabyaha ka ah halkaad ka dhammaystiri lahaydeen ayaa waxaa golihiinnu wuxuu ku qaatay fasax dheer uu galo iyo inaad qabyaalad ku halka safataan xukuumadda iyo mucaaradka inaad ku kala safataan waxaan ilaahay ku soo noqda xaydaabkii xisbinimo ku soo noqda xildhibaan waliba xisbi uu ka soo baxay afkaartii xisbigiisa xambaara hadduu ilaahay dhaahdo waxaan aad iyo aad idinkula talinayaa haddaad rag tihiin oo dhallinyaro tihiin ood aqoon-yahan sheeganaysaan ood jeceshihiin inuu horumar waddankiina gaadho xisbinimadiinni ku soo noqda shaqada idiin tale ee xildhibaannimo ee ah xeer dejin iyo xeer wax ka beddel iyo kaabis iyo wax ka beddel u soo noqda oo xeerarka inaga qabyadaa dhammaystira tusaale ahaan weligeen bay isku haysan mayna doorasha dib u dhacday iyo doorasha hore usoo dhacday iyo annagaa horeyna iyo annagaa horeyna maxaa inoo diiday sidaa dowladda kenya maanta 6 doorasho ayaa laysku sidkay tii madaxweynaha tii baarlamaanka tii gofernarka iyo bara saabka tii golaha deegaanka ka fekera saasoo kale inaad la timaadaan oo doorashooyinkeena dhammaantood aan isku wada sidigno golaha doorashada xisbiyada oo 10-kii sano mar dhacda oo ku soo beeganta golayaasha deegaanka ku soo beeganta
تي غولها ديغانكا تي غورتيدا تي بارلمانكا تي مدحوينها شنتينا دورش اي مرول بين السوغيين اسكو هايسانو حلقة ديغا دورش اسكو سيدكار او حال مر انو وضا قبصونتا رقا وحا سمين كرانا وادان ياردي لدورتي لدي بارلمانكا حيرنا انو سو سمين واناكسين حيرنا وحي حراج جرينة كابيسي وحكا بدل كو سمين ما اها اينا المر لباد بنكو عيني اتو كلا صفتان قبيانات كلا صفتان بل نيو الله بحسب قاتك صوب بحضي اي واحد ما انت ميديا هلا تاقان تيسكو ايك ميد مدحوينة تاقيرو افريرات كو هادلا ميد معارة تاقيرو افريرات كو هادلا ميد اسكا نحسا عضو يسوك حق الدوني حق بوشيدي ميد دونو اهلا قرنينين او كل بدنا وعرية ان ما هذا الرياء والسنة وايد كو عيبويين انا قو حندريم كرايا ما انت بقول كيبا بقولو حندريم كرايا رقي وحسيحي لها وانا هاي رقي هري سيون هكو هران اما عداد اسكي ميد غيرو هو ده هلوغو ريبو اما ميد تشالنج كريه هلوغو ريبو اما تو وحبرشا هلوغو ريبو او باد دلا او كابد لو سيدك تيه هلوغو ريبو رقي وحسيحي لها ورقا هري بانا مسنين هدي اتين رقي الصحة ده وحسيحي لها شقا عيدين تالي شقا دين قد وقود دنبين وحن شعبك رئيس سومالي لان كوكو بابينيا اني نبتقليو ده الى الشدان اني نبتقليو ده الى الشدان اني نبتقليو ده الى الشدان وي اصور نقدان اني كوض الشقيين ولا التنمدو ده وحبا ما انت الرير رير iyo magaran saxkoxko haysi waxa laa waxino taray habeeyay tima jiro aynu ka raacno xisbinimada aad iyo aad badan dhamaan tuu mahsan tihiin wa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeefi telefishinka cba hargeysa